kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kulan kale waxa uu kula qaatay mas'uuliyiin ka socota maamul goboleedyada dalka iyo madaxda ugu sarreysa labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya isagoo kala hadlayay arrimo ku saabsan doorashooyinka dalka siyaasaha xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale ayaa kulan la qaatay wakiil ka socday xubnaha beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho odayaasha iyo waxgaradka beesha hawiye ayaa kulan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen waxa ay soo dhaweyn ballaaran ugu sameeyeen madaxda maamul goboleedyada dalka oo maalmahan magaalada Muqdisho ku sugnaa iyagoo ka qayb galay shirkii doorashooyinka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamulka Hirshabelle ayaa la soo sheegayaa in ay la wareegtay mid ka mid ah iskuulada ugu caansan deegaanada Hirshabelle madaxweynaha maamulka Puntland ayaa loogu sameeyay magaalada Muqdisho xaflad loogu magac daray Cali Masar iyadoo xafladaasina ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya qaybta ugu dambeysa ee warka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa iyadoo muddadii ugu dambeysay la sheegayo dalal badan in uu dib u soo noqonayo cudurka khatarta ee coronavirus ayaa waddanka Koonfurta Kuuriya waxa ay sheegeen in ay heleen hab cusub oo ay kula dagaalamayaan cudurkaasi coronavirus haddaba qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad warka ku daawan doontaan markan ku soo dhawaada qadar xayeysiisa